السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقيمة بدن كلان تو ناسن كنا سو دواد برنامج كاين كل ودا ورر كي ودن بيسبورس كا إيه صدق على شيء كوين كأرما حنت سوق يجرب كجيران فلان دا ودا هدي آتي صاحب نو عصب دينا الكي سبسكرايب سار لايك شير كومنت كا عمرنا وحمر كو واد كو بلا ونا دا وديا شقيمة بدن كو حد لفر بول تاك كلا كلان تدي جيد برايتون كلان كسو إلا هذا هلي هل او دبعا كتسنا انجلش بريمير ليج ان كاستو كلوب يكو هيس لغا حناجي خيلغي ديمشدا حدنا بربردان ليفربول وهي كاعاويسو كوميل غاري ان انجلش بريمير ليج هل دبي كاي قبطان كوخد سبارس او حد لا عيار دونت كوخد جلسي مركان اوسو لاوانا كولانكي خيسه بدنا داودياش قيمه بدن كوخد كلوب عليس كيا كدغد قدي لخدنات مركي او جولش عياران كلو ما عاديغا يوتا كوبد او صالح عاونات دال لها لكن عياران كان بورتغيس كا او سي خيلادستاي سي كاستبا اهات داودياش قيمه بدن ليفربول كولانكان اادي او نيه جبه مركي لغا عبر قاتا لبا جير ان لغا ديده جول او الا دفاري كديده جول محمد صلاح يقول دعنا يا رتكو سوق تيم كري نيكا لو مغا عسا ديو ماني او لبدا ولا جديده بل سلينا برايتون ايغا عيوانا كلا دواني سمي سببت كوخدا ماركو روحيس قساريان قول كولاد عيالين كلا لو مغا نيل مواب يا بنانك مرسيه ugu dambeyntii ciyaarta markay maras daqadii 93aad ku waxda Brighton xeelan gol kulaad muran ku dhahanay kadib markii aan Robertson kubada lugta uu la wasi toos u darbeeyay ciyaaranka lagu magacaabo Dani Welbeck gol kulaadkii loo dhigay ku waxda Brighton waxa shabaq si geesinimo ku dhahan ugu shubay ciyaaranka lagu magacaabo Pascal Gross kulankan wuxuu ku soo ilaaday hal iyo hal inkastoo club aad iyo aad u kaga dooday markii hore gol kulaadkii laga dhigay laakiin ugu dambeyntii markay ciyaarta soo ilaatay oo la wareestay oo dabcan warbaahinta dhanka TV da wareesanayeen tobar club waxa qirtay kubada in gol kulaad markii laga cabir qaato Robertson toosna u darbeeyay ciyaaranka lagu او داني ولبك نعم كلا داو دياشا قيمها بدا كوحدة برايتون دبيع دي هلين وحيكا ديغان تاني كجران هاتن كالين تلحي التوانات وحينا شن دبعوت كسريان دبعان سدح دو كوحودة اي بيال وغو سيان قار اهامرك لقع برقات كوحدة بانلي او كجر تكالين توان انتظبات ايا شن دبعوت كسريان داو دياشا قيمها بدا دي ان سوق قادن وحيابا كولن كان لقدي وانجل اقوم يمسان وحيتا كوحدة ليفربول waxa uu soo ragashay haatan 12 kulan ugu dambeeyay Brighton la ciyaareen in wax gool dara aysan kala kulmin waxay ka badiyeen dabcan 12 kulan soo kala tan 2 kulan barbardhac ay la galeen soo kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool waxa laga soo idleeyay ama iska soo idleeyeen 9 kulan isku xigtay kooxda Brighton ka badinayeen ugu dambeeyntii barbardhac ay kooxdan la galeen in akala Brighton marnooma aysan u soo ragelin kulamada horyaalka heerkooda Ingiriiska ee garoonkooda ku ciyaareen Liverpool gool inay ka helaan 4 kulan la garoonkooda looga badiyay soo kala 4 kulan barbardhac ay la galeen soo kala tan ma aysan u soo ragelin 8 kulan Brighton shabaq qodina difaaca naga kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Brighton garoonkooda kuma fiicna sababta 9 kulan ugu dambeeyay Premier League garoonkooda ku ciyaareen kooxdan 5 kulan kamid waa looga badiyay 4 kulan barbardhac ay ku galeen waana bandhigooda ugu xun ee garoonkooda ka sameeyeen dhawaanahan in akala Diego Jota ciwaana kala duwan oo sameeyay ciyaareen kan Portugiiska 14 kulan kooxda Liverpool u ciyaaray 9 gool iyo shabaq koobsada soo kala tan waxa uu soo ragashay laacibkan 8 kulan ugu dambeeyay 8 gool inuu ku dhaliyo daawadayaasha qiimaha badan Mohamed Salah jacayl gaar ah kala dhaxay kooxda Brighton sababtoo ah 7 kulan oo la ciyaaray English Premier League waxa uu soo ragashay inuu ku lug yeesho 9 gool 5 gool uu ka dhaliyay iyo 4 gool uu caawinaad ka geystay waxaana kooxda Brighton si toos ah ugu biirtay liiska kooxaha uu jecel yahay Salah inuu toddobaad kasta la ciyaaro waxaana kooxahaas ka mid ah Bournemouth Watford West Ham United Brighton oo uu kulamada ka hortagay dabcan 9 gool iyo ka badan oo ku lug yeeshay hadaba maxa uu xigi doonaa kooxda Liverpool mashquul xoogan dhexda ka gali doonaan daawadayaasha qiimaha badan talaadada nagu soo fulay kooxda Liverpool kulan garoonkooda Anfield kula ciyaareen iyo waaba Champions League tartan waxa soo dhawaan dana kooxda Ajax kadibna waxa uu xigi doonta ahada dambe dabcan taariikhda markii 6 December inay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda kubadda cagta Wolves in Brighton markii aan filino waxay heli doonaan nasiina 9 maalmood sababtoo ah kulankooda ugu soo horeeya English Premier League waxay ciyaari doonaan 7 December ama dabcan isniinta dambe kulan ay dabcan la ciyaari doonaan kooxda Southampton daawadayaasha qiimaha badan ciyaartan kadib tababaraha kooxda club wuxuu ka hadlay xanaaq Mohamed Salah sababtoo ah ciyaaranka masaariga 38 jirka badal lagu sameeyay qaybta labaad ee ciyaarta waxaan lagu bedelay Sadio Mane ninka lagu magacaabo Salah aad ugu xanaaqay sidoo kale tan waxaa ka muuqatay markuu kursiga kaadka fariistay xitaa inuu qancin waayo oo xanaaq fara badan uu ka muuqday saa darteed club ayaa laga wareystay arrinkan wal samacninkan Jarmalka wax weyn ma uusan ka dhigin wuxuu yiraahday waa wax iska caadiya ma inuusan farxin sababtoo wuxuu yiraahday Salah uu jecel yahay mar walba ciyaarta inuu dhameystay laakiin wuxuu yiraahday anaga waajib kana saaran waxay tahay inaan ciyaartooy ilaalino sidoo darteed club wuxuu leeyahay ciyaar kasto kooxda muhiimka wuxuu jecel yahay ciyaarta inuu dhameystay ama kulan walba uu ciyaaro laakiin wuxuu leeyahay taasi suurtagal ma ahan waana wax iska caadiya kubada cagta qaybka uu ka dhawaajiyay club in ciyaartooyada muhiimka markii la bedelo aysan bedel ku qancin maadaama jecelihiin inay ciyaarta dhameystaan laakiin club wuxuu leeyahay anaga waajib aan saaran waxaana qasabnu u ah inaan ka warqabno caafimaad qabka ciyaartooyada iyo soo kale waqtiga ku habboon adeegsigooda anaga naqaanayo club ka dhawaajiyay xaaladna saas ay ku dajiyay ugu dambeyntii club wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo James Miller oo dhibaato dhaawac dhanka muruqa soo gaartay clubna wuxuu sheegay inuu ka xun yahay ciyaarankan dhaawac soo gaar laakiin uusan ka horreeci karin wuxuuna rajaynayaa dhaawaciisa halisna uusan noqon doonin inkastoo uu sheegay inuu baaritaan dheeraad mari doono xeen u badantay Miller inuu ku biir doono liiska ciyaartooda faraha badan ee kooxda Liverpool haatan dhaawac ka ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda Roma waxay qaadatay ciwaanada kubadda cagta kadib markii baraha bulshada kooxdan ay soo dhigtay sawirro muujinaya dabcan qolyaha Mina Paris Italiani inay imaadeen xeerada tobarka kooxda Roma kadibna daawadayaasha qiimaha badan waxay dhulka soo saareen meenooyin duqoobeen oo dabcan la adeegsaday xilliga dagaalkii labaad ee adduunka ee magaalada Roma
daran loo duqay daawadayaasha qiimo badan arrinka lama filayn sababta waxaa la sheegay dabcan xiriir tababar kooxda Roma in dayactir lagu sameeyo kadib waxaa imaadeen qoliyaha dabcan wataan gaadiidka cagcagafka ama forliifka oo dhulka faagayeen ama qodayeen kadib si lama filaan waxay ku arkeen saddex bambo oo duqoobeen saa darteed qoliyaha emergency-ga qaabilsan miina baarista ayaa loo wacay markii ay baareen dabcan waxaa dhulka laga soo faagay ama laga soo saarayba 20 miino oo dabcan duqowday laakiin aan qarxin bambooyinkan waxaa la sheegay markii baaritaan lagu sameeyay inay yihiin bambooyin lagu duqoyay magaalada Roma dagaalkii labaad ee dunida sida darteed kooxda Roma waxay baraha bulshada soo dhigeen baaritaankii lagu sameeyay xiriir tababarkooda iyo dabcan 20 bambe la soo bixiyo ee aan qarxin si kastaba ha ahaatee daawadayaasha qiimaha badan macalin Paul Fonseca ciyaartoydiisu waxay sii wateen tababarka oo waxay heli karaan meel kale ama xero kale ee tababar ku sameeyaan maadaama xeradan haatan dayactir lagu sameynayo oo la casriyeeyay marka talyaaniga waxa la weli halista wajahda dagaalkii labaad ee dunida maadaama ay ka mid ahayn dalalkii dabcan dagaalkii labaad ee dunida ku maashoobeen oo dhibaato badan u geysatay haatan waxay ku noqotay adduunyada lama filaan ama la yaab dagaalkii labaad ee dunida oo dhacayntii u dhaxaysay 1940 ilaa 1945 dabcan miinooyin isku adeegsaday in haatan laga helay xeerada tobar kooxda Roma ku dugnaa wadayaasha qiimaha badan sheekooyinka xasaasiga waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxaa laga soo daabacay saddex arrin oo naadigan u gaarkay arrimahan waxay qusayaan daawadayaasha qiimaha badan ciyaartooy haatan ku sugan kooxda Manchester United mustaqbalkooda iyo sidoo kale ciyaartooyda ee doonaya markii aan soo qaadan ciyaartooyda kooxda Manchester United doonaysa waxaa la ogyahay kooxdan jacayl gaar ah oo qabta ciyaaryahanka dabcan Norwegian-ka lagu magacaabo Haaland oo sidoo kale macalin Ole Gunnar Solskjaer marar kala duwan maamulka United ka dalbaday in laacibkan loo keeno laakiin u suurageli waasay oo ugu dambeyntii uu ku biiray horaantii sanadkan kooxda Borussia Dortmund haatan shabakada kisbara waxay daabacaysaa Haaland wuxuu u sheegay dhigiisa macalin Ole Gunnar Solskjaer inuusan xiiso u qabin inuu soo aado garoonka Old Trafford ama Manchester United ku biiro taasi waxay ka dhigantay markii United waxay ku hungoobeen halista Haaland ciyaaryahankan wuxuu u sheegay Ole inuusan soo aadin garoonka Old Trafford xagaaga nagu soo foole dhinaca kale Manchester United waxay rajo fiican ka qabaan qaadashada Ousmane Dembele kaasi oo diiday contract cusub oo saxiixay kooxda Barcelona qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023 saa darteed shabakada Express oo soo xigana shabakada caanka Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxa macquul ah in bisha Janaayo kooxda Barcelona ay ka iibiyaan Dembele naadiga Manchester United hadii ay baxsan karaan 80 milyan oo euro ugu dambeyntii qodobka United taabanaya wuxuu yahay ciyaaryahan Hollandiska Donny van de Beek wuxuu qaadanaya go'aan la yaab leh markuu xilaaladkan soo ilaado wuxuuna aadayaa dhankaas Italian Serie A ayadoo Juventus u balanqaaday ciyaaryahankan boos joogta sababtoo ah Donny van de Beek uu ka niyad jabay garoonka Old Trafford mana uusan ka filin ciyaaryahankan inuu dabcan noqon doono ciyaaryahan kursiga kaadka inta badan ku jira sida haatan shabakada ESPN ee daabaceyso Donny wuxuu diyaar u yahay dalab inuu ka faa'iisto kooxda Juventus maadaama Juve boos joogta ula diyaar tahay waxaana macquul ah Juventus inay bixiyaan lacagaha 40 milyan oo bilow wixii ciyaaradkan Man United kaga soo qaateen kooxda Ajax sidoo kale tan warbixintan waxa ka hadlay shabakada caanka Calcio Mercato oo sheegtay macalin Andrea Pirlo inuu jecel yahay qaabka uu ciyaaro Donny van de Beek oo noqon karo box to box player ciyaaryahan dhanka weerarkana caawiyo qadka dhexana caawin karo daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka xiisaha leh gudaha talyaaniga waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milan waxay soo ilaasay iskoorkii dabcan guul darro la'aanta naadiga Sassuolo iyo bandhigii fiicnaa xilli ciyaareedkan ee sameynaya cidna ma aysan ku fikirin daawadayaasha qiimaha badan kooxda Sassuolo oo garankooda joogta xasuuqi doonta Inter Milan waxaana looga badiyay 3 gool/0 ciyaartaana ciwaanada waxaa qaatay Alexis Sanchez oo gool ku bilaabay iyo ciyaaranka lagu magacaabo Gagliardino oo soo qatimay halka daafac way aragay kooxda Sassuolo ninka lagu magacaabo Jirjesh oo gool kama iska dhaliyay macalin Antonio Conte wuxuu ku farxay kooxdiisa bandhigii ay sameysay sidoo kale tan haatan Inter Milan waxay soo gaareen 18 dhibcood ayagoo dabcan ka hooseeyaan 2 dhibcood daawadayaasha qiimaha badan kooxda AC Milan oo hoggaanka Italian Serie A dabcan kali ku ah ay ka dhigantay marka daawadayaasha qiimaha badan Inter Milan todobaadka 9 Italian Serie A guul ay ku dhaafurteen haatan Italian Serie A kooxda kaliya aan laga badin xilli ciyaareedkan waa AC Milan Sassuolo liiskan waa laga saaray Antonio Conte kooxdiisana bandhig heer sare ayay sameeyeen ayadoo weliba daawadayaasha qiimaha badan Inter Milan ay nasiyeen ciyaarahankooda hoggaamiyaha ee Romelu Lukaku waxaana xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan Romelu Lukaku kulanka inuu soo galay qaybihii dambe ciyaarta markii ay dabcan maray 79 daqiiqo ama 11 daqiiqo ka hor sanad ciyaarahankan xitaa waxaa laga diiday gool halka xidiga badana kooxdan ay ka maqnaayeen kuwaas oo kale Marcelo Brozovic, Alexander Kolarov, Andre Bonimenti, Rajan Nainggolan iyo Matias Fassino dhammaan ciyaartoydaas ka maqnaa Antonio Conte sidaas oo ay tahay ciyaartoydu macna Antonio Conte way isxilqaameen gool weyn way gaareen marka ciwaanada waxa haysta gudaha talyaaniga Inter Milan oo dabcan ku soo badis kooxda Sassuolo Sassuolona waxaa laga soo ileeyay rekordkoodii xilli ciyaareedkan unbeaten ka ah maadaama 8 kun lagu hor istaaleen Serie A kooxdan aan laga badin sidoo kale tan waxay ku jireen kaalinta labaad ee kala sareynta Italian Serie A dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester City waxay gaareen gool weyn kulan ka tirsanaa English Premier League waxayna 5 gool/0 kaga badiyeen kooxda Burnley kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Riyad Mahrez oo dhaliyay hat-trick ama 3 leey sidoo kale ninka lagu magacaabo Mendy shabaqa ayuu gaaray ciyaaranka lagu magacaabo Ferran Torres
waxaa sidoo kale kulankan ciwaanada qaybka Kevin De Bruyne oo laba gool caawinaad ka geystay, halka dabcan ciyaartoyda ka mid yihiin Kyle Walker, Gabriel Jesus iyo Phil Foden ayagana min hal gool caawinaad ka geysteen. Daawadayaasha qiimaha badan City guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan inay soo gaareen kaalin sideedaad ee kala sarreynta English Premier League, waxay leeyihiin 15 dhibcood ayagoo 6 dhibcood ka hooseeya kooxda Liverpool horyaalka hogaaminaysa, laakiin City kulan ayaa baaq u ah. Ciyaaryahan Riyad Mahrez waxay kaga dhigantay dabcan goolka koowaad uu kulankan ku daahfuray inay u ahayd dabcan 100 gool English Premier League inuu ku lug yeeshay zamanku EPL ka ciyaaray, maadaama uu dhalashay 59 gool iyo 41 gool caawinaad ka geystay kadib, laakiin ciyaarankan xisaabta ugu kordhistay maadaama 2 gool uu dhalashay waxay kaga dhigantay haatan EPL inta uu joogo wuxuu dhaliyay 61 gool 41 goolna caawinaad ay ku geystay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka markii aan firinay inta badan Mahrez u badan yahay inuu noqdo daawadayaasha qiimaha badan. Afrikaanka labaad English Premier League uu ciyaaray kooxda Manchester City kaasi oo dabcan hat-trick u dhalasho, waxaana ugu dambeysay Yaya Toure oo dabcan kooxda Fulham ka dhaliyay hat-trick taariikhda marka ee Maarso 2014. Dhinaca kale, Benjamin Mendy sidoo kale ciwaanada isagana qayb uu ka yahay sababta goolkiisi ugu horreeya oo rasmi ayaa loo diiwaangeliyay kooxda Man City u dhalashay kadib markuu u ciyaaray 60 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale waa goolkiisi ugu horreeya Mendy uu dhaliyay 10 iyo Maarso 2017 markaas uu ka tirsanaa kooxda AS Monaco, ciyaar ay la ciyaareen dabcan naadiga Olympique Marseille, kulan ka tirsanaa Coupe de France. Waxay ka dhigantay marka Mendy ugu dambeyntii way ka fuqday gool ayaa loo diiwaangeliyay asigoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan kooxda Man City waxay dhigeen rekoor taariikhi ah sababtoo waxa u suura gashay 4 kulan oo isku xigta ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Burnley inay ka dhaliyeen 5 gool iyo ka badan. Taariikhan waxaa dib lagu laabanayaa hal naadi oo naadi kale dabcan horyaalka koowaad Ingiriiska dhibaato u geysato taariikhda marka ee dabcan October 1893 ilaa Febraayo 1907, markaasna daawadayaasha qiimaha badan kooxda lagu magacaa Notts County waxaa dhibana u noqotay naadiga lagu magacaa Porto Vale oo ay dabcan 4 kulan oo isku xigta garoonkooda kula ciyaareen kulamada horyaalka 5 gool iyo ka badan ay ka dhaliyeen. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ugu dambeeyay qodobada xasaasiga oo aan si kooban kula wadaagayna, maadaama transferka uu haatan aad iyo dood xoogan kaga jirto sababta bisha Janaan ugu soo foola suuqa Yurub uu furmi doonaa. Qodobada waxaa qayb ka ah Sami Qadiir, markaan waxaa doonaysa gacanta inay ku dhigto kooxda Spurs. Sidoo kale, tan qabiirka caanka ee ciyaaraha ka faallooda Paul Robinson wuxuu ku booriyay kooxda kubadda cagta Spurs inay gacanta ku soo dhigaan Sami Qadiir oo uu dabcan si weyn u caawin kara ciyaareenkan way araga. Sidoo kale, ciyaareenka lagu magacaabo Thomas Fosu-Mensah oo Manchester United ka tirsan 20 jirkan wuxuu diiday haatan contract cusub inuu saxiixo. Ciyaareenkan qandaraaskiisu wuxuu ku egyahay June 2021 si shabakada caanka ee Football Insider ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan kooxda Real Madrid waxay doonaysaa xagaaga nagu soo foole inay hal mar gacanta ku soo wada dhigaan ciyaartoyda kale Kylian Mbappe iyo Haaland, waxayna u diyaariyeen lacag gaaraya 300 milyan oo euro sida haatan shabakada AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Juventus gabi ahaan waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan bisha Janaayo inay soo qalan doonaan Philippe Coutinho oo kubadda u sameeyay xulka Brazil, iyo kooxda Barcelona sida kaalshii markaata ay soo daabaceyso sababtoo ah Juventus diyaar uma ahan lacagaha ay ku doonayso kooxda Barcelona ciyaaranka lagu magacaabo Coutinho inay bixiyaan, waxayna Barcelona xiddigan Brazilian ku doonaysaa 80 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka suuqa Yurub ku jira waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea waxay ka dhawaajiyeen qorshahooda inuu yahay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado gacanta inay ku soo dhigaan daafaca lagu magacaabo Jose Jimenez oo uu ciyaaray kooxda Atletico Madrid. Sida haatan uu soo daabacay Fabrizio Romano, journalista caanka ee Blues waxay doonayaan ciyaareenkan xagaaga nagu soo foolinay soo qaataan, markaasoo qandaraaska Atletico Madrid kula jira ka hari doon 12 bilood, taasi oo ka caawin karta Chelsea inay ku soo qaataan Jimenez qiimo jaban, inkastoo Man City ay dabagal gaara ku hayaan. Dhinaca kale, Manchester United waxaa la sheegay bisha Janaayo suuqa Yurub waxay ka baadi goobi doonaan ciyaaryahan ka ciyaari kara garabka midig, kaasi oo backup u noqon karo ama bedel u noqon kara Aaron Wan-Bissaka mararka qaarna la tartami karo sida ESPN ay soo daabacay, sababta macna Ole Gunnar Solskjaer haatan wuxuu haystaa Aaron Wan-Bissaka oo kaliya 30 jirkaana mararka qaar waxaa dhacda kooxda inuu ka maqnaado ama mararka qaarna dhacda daawadayaasha qiimaha badan bandhigiisa gudaha garoonka inuu liito. Sidaa darteed, Ole wuxuu ka dalbaday maamulka Manchester United bisha Janaayo in loo soo gacangeliyo daafaca garabka midig ka ciyaari karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan shabakada caanka ee France Football waxay daabacaysaa daafaca Faransiiska lagu magacaabo William Saliba inuu dib ugu laaban doono kooxda Saint Etienne oo bisha Janaayo amaah ku qaadanaysa kadib markii 19 jirkan boos joogta uu ka waayay kooxda Michael Arteta hogaamiyo. Wiilkan xagaagii hore kooxda Arsenal waxay kaga soo qaatay naadiga Saint Etienne 27 milyan oo pound. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan shabakada caanka ee Football London waxay daabacayaan kooxda Chelsea qorshe aanay ugu jirtay gacanta inay ku soo dhigaan weeraryahanka dabcan Argentineska lagu magacaabo Lionel Messi oo doonaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado kooxda Barcelona si bilaash inuu isaga tago. Daawadayaasha qiimaha badan Spanish journalista caanka lagu magacaabo Golan Balagui ayaa warbixinta marka hore asal ahaan soo daabacay in Chelsea dabcan qorshe ay ku darseen sidii ay ku heli karaan Argentineskan. Haatana shabakada Football London waxay leeyihiin kooxda Chelsea waxay diyaarinayaan qorshe dhameystiran oo ay doonayaan Messi dabcan inay kaga guuleystaan saxiixiisa kooxda Manchester City markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Guud ahaan, barnaamijka idin kula wada wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan ku soo ilaanaynaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo commenti ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.